waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota safar ku soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaaraha oo safarkan ay ku weheliyeen ka mid ah baarlamaanka waddanka Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Axmed oo isagu hadda ah madaxa urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda ayaa waxa uu wareysi dheer siiyey Carlson TV. Wareysigan oo uu uga waramay xaaladda waddanka Soomaaliya, dhibaatada ka jirta Soomaaliya, iyo sida uu u arko in uu xalka ku jiro, sida ay ahayd shaqadii uu qabtay intii uu isagu madaxa ka ahaa golaha wasiirada ee waddanka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxa uu ka hadlay khilaafkii soo dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Xaraare ayaa waxa uu weydiiyey sababta keentay in markii ay isqabteen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka inay dad badan u arkeen inuu isaga saxsan yahay. Waxa uuna kaga jawaabay sida tan: dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in lagu dhaqmo dastuurka, laana dastuurku wuxuu yahay waxa isu keenaya ummadda Soomaaliyeed cahdiga ama axdiga ay ku midaysan yihiin. Yani guriga marka la dhisaayo qawaaniin baa lagu dhisaa. Qawaaniinta Soomaaliya, guriga Soomaaliya ku dhisan yahay waa dastuurka. Dad badan waxay u arkaan oo aan la sheekaystay inaan anigu ku taagnaa inaan difaaco ama anagoo dhan ku taagnaa xildhibaanada iyo markii lagu daro iyo dadkii wasiirada ahaayo aanu wada shaqaynaynay inaanu ku taagnayn dastuurka marka koowaad in lagu dhaqmo la difaaco. Marka kalena inaan shaqada iyada haysanay, shaqaduna ay fiicnayd oo warbixino badan oo la bixiyey, dad badan waxay u arkaan xukuumaddu inay shaqadeeda ay haysatay. Su'aalihii la weydiiyey ayaa sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in dhaqaalaha ay dowladda federaalka ay ka hesho waddamada caalamka ah ama hay-adaadka ayan soo dhaafin magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna weydiiyey ra'iisul wasaarihii hore Cabdiwali Sheekh in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin dowladdaniba in ay tahay maamul goboleed la mid ah kuwa kale. Waxa uuna kaga jawaabay sida tan: waxa dastuurka noogu qoran waxa weeye dowladda federaalku inay tahay dowlad Soomaaliya oo dhan isu keenaysa, inaysan ahayn maamul goboleed. Hadday noqotana markaa waxa magaca lagu sheegayo sax ma noqonayo, dowlad federaal oo Soomaaliyeed ma noqonayso. Waad ogtahay dalku wuxuu ka soo baxay burbur iyo mashaakil buu ka soo baxay. Markii ugu horreysay waxaa noo jiray wuxuu la oran jiray kumeelgaar transitional government 2012-kii ayaa waxaa la sameeyey dowlad fadhida dowladda Soomaaliyeed, laakiin institution isku barkaa ma dhisnayn. Waxaan markii anigu aan maamulka imid aad iyo aad u dhaqaajinay waxa la yiraahdo New Deal-ka, in gobollada dhan ay ka soo qayb galaan oo gobolladu isugu yimaadaan oo qaabka loo qorsheynayo deeqaha. Waad ogtahay Soomaaliya hadda dakhli kale ma jirto, waa un deeqaha iyo waxa la qaybsanayo. Marka inay taladooda ka soo qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, laba shir baa la qabtaa. Shir waxa weeyaan Prime Minister-ka guddoomiye waxaa la yidhaahdaa Steering Committee, midna waxaa la yidhaahdaa High Level Platform oo waxa weeye madaxweynaha ayaa chair garaya. Labada shirba way ka soo qayb galaan gobollada. Jubbaland baa ka soo qayb gasha, South West baa ka soo qayb gasha, Puntland baa ka soo qayb gasha, xataa gobollada aan weli dhismin wakiilay soo dirsadaan. Wareysigii kadib ayaan sidaasoo kale waxaa ii suura gashay bal inaan su'aal ka weydiiyo waxa uu jecel yahay in uu fariin uu gaarsiiyo dadka reer Minnesota oo qaarkood ay ka yimaadeen Soomaaliya 20 sano ka hor, bal rajada kaga jirta Soomaaliya in ay laga gaaro xal nabadeed iyo dowlad cadaalada. Waxa uuna ka yiri sidan: rajo waa jirtaa, laakiin shaqa ka horeysa waa in Soomaaliya yeelata, dalkan waa inuu yeeshaa dowlad awood u leh inay sugto ammaanka dadkaas.
دولة داسية وسكتونا وين نقطة دولة دتك اعتراف سنة هاي ودتك الصوت دورته وحن واركا دي شقة بدن لغبته ودور الشيء إلى عضو إن دت كانوا يود ويهل دونا إن دلكو ذكر نقدان مركو واحد مهمة إن لبض كون اللي حيو تبانكا أي دور الشك هذا عضو دلكا ودتك دد يكو كل سوينهين ودكتينو هل كان الجوكتان دتك هدي واحد دورته مسؤولين تل دورته accountable بيون نقدان يعني دتك دورته دتكنا وي سبورت غرينا يعني مسؤولين تل لأن أيق دورته لكن هدان دور الشد إن دتك يعني عيد السبورت غريان يو عيد اكاونتبل و من ما جرت مركا رجدا سوا جرت لكن وحا كهريسه شقه بدن احمد لاري كلسن تي في مقاله مينابوليس.